مدبدن اوسيوينو غوفوغناي سماركان او غوماش قوسانايين كلا هادين تيي سيدو كلا كلا زاريد دا شركادا تيرا بدن اوسيوين او غولو لميي تيرا با صدح قندراس او ورو شايين كو ديغا قندراسي دا قرانكا سومالي لان اي واحا غولان ادكيسي ساكا سلسمي او غو دواقين شركادا هاكو غولي سيتر تاكاسي او غولان وحال كاسي كهدلي محمد ديري يحاي ديبجيرو او كمي دا حبناها كو ديغا قندراسي دا يسيدو كلا محمد احمد حسن تبرتي اغاسيمها غوديكا قدراسيه قرنكا سومالي لان وحنا شرحت كوبان كبين ابك عداله دوافقسن اي مركزتبا دنكو داي ديرد او ساران سيده او كلا ساري لان شركه هاسي دوكي اكتوبر مالين 3 بان لباحيي وحنا 6 نوفمبر مالين 3 بوخلمي 2018 كا ان ترتنكاسي او مانتا او انسن اسكودا انو غين دمانتن مالسي سوكين دبيسي انو كوبلاناي gudoomiyuhuna uu shaaciyay oo yiri hayno 17ka bisha oo maalintabta sabtida ah oo maanta gudoomiyaha go'aanka inuu sheegi doona anuu ka duulayna siyaasadda madaxweynaha kari laba ninkaba oo qosliso halkaana waxa cadaaladu ay nala muuqato inuu ku guuleystay anagoo cidna garab ka saareyn inaanu ka jeedino oo san horeba u nidi ah ilaahow aqoonna nagu cadaabi yahana nagu tigi nuux maxamed xuseen gudoomiyaha gudiga qandaraasiyada ayaa halka dhankiisa kaga dhawaaqay shirkadaha guuleystay soo gudbayna saddexdii mashruuc ee aad ku tartamayseen go'aankii kama dambaysta ahaa oo ah garoonka Alamsey Stadium dhismaha wasaaradda maaliyadda dhismaha jaamacadda Hargeysa garoonka Alamsey Stadium waxa isugu soo haaray laba shirkadood Habon Construction iyo Oriental Construction waxa ku guuleystay Habon Construction inay rooga garoonka Alamsey Stadium ay dhigto jaamacadda Hargeysa waxay isugu soo haray saddex shirkadood Alim Construction Madira Construction Al Yusuf Construction waxa ku guuleystay Alim Construction dhismaha wasaaradda maaliyadda waxa shorti li soo galay saddex shirkadood Tayabis Dilayto Construction Madina Construction waxa ku guuleystay Dilayto Construction dhankooda shirkadihii guuleystay iyo kuwii laga guuleystay ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay natiijada kama dambaysay gudiga ka soo baxday iyagoona tilmaamay inay tahay mid cadaalada badan baan oo hore baan ka soo qayb galay oo aan qandaraasi hore aan ku guuleysan maanta inaan ku guuleysano qandaraaskan ee roogdhigista magaalada ee Burco aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ay ugu weynay Hargeysa ayay shirkadani soo dhigtay qandaraasada qaranka hawsha ballaaran ay noo hayaan waxay noo qabteen waxaynu badan suweynay waxaan leeyahay halka ka sii wada dadaalka sida ay si ka fiican u sii wada anagu ka shirkad ahaan waxaanu ballan qaadayna maadaama aan ku guuleysanay mashruuca ama dhismaha loo dhisay jaamacadda Hargeysa inaanu sidaan u soo xareysanay aan ugu guuleysanay inaanu dhismahan aanu Flinton waxaan u arkaa in ay wadaan si habsami ah oo cadaaladda ku dhahan oo aan qofna eex ku ahayn aniga waxa igoo reesay tripkan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan soo garay saddexdii la kala saaray shirkadda Tayadis si cadaaladan loo kala saaray aad iyo aad ugu faraxsanahay gudiga qandaraasyadu maanta waxay marinayaan iyaguna inay hagaajiyaan taraskii subcada si ay noo kasban lahaayeen maanta aan ku guuleysanay aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay maalintan waan ku faraxsanaa maantana waan faraxsanaa waligaa farxadda waxaan aad sii farxi jiray maalintii waayay aad baan sii farxi jiray oo maanta uu culays badan i saaray Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Hargeysa